أنا واحد كل شيء مقدس شجرة أنا وردي بلي حسست عماش ما قد جوي جري واحد يقول جري سرعة جري إيه سمع له حسست إيه لابد كل يكودي لابد كل يكودي وحسب بلي مباراة كينيا كتبنا ماشي سوي على واحد برشة قبل هذا واحد يجي جري سكول الله على مارا سكول برشة له حجرة إلى جلسة then خوف كي يقول بوه واحد مود يجي مثلا تيجي واحد مود مكان كان تيجي أما يجي هنا كرم يا يوسف جسدي then arkeesi qof Soomaali oo muusig East Africa waad u tartamay mu arkeesi takowaad talabaan wax arkay dhalinyaraday daada ay adiga adiga isku daada ahaydeen oo muusig yaani Soomaali ah sameeyso country music adiga sameeyo oo badan wax ay sameeyaan local music iyo muusig ka baxsan muusig tii dhanka Soomaalida u leedahay aniga saa isku dayo in aan luqad u badbaadiyo ayaa wax u saar muusig jaclaaya wax u saar Soomaali ina u noqdo waa jaclay laakiin se hadda waxa uu banaaro inaa si bus kareeyo marka insha Allah taala maalmaha maxmilo oo noqdo jaclay laakiin se on maanta mesh amara alhamdulillah bil aanad iyo faraxsanaan maanta mesh maraysoo intii dadkii garab nagaysiiyay nabadda iyo hadii anaka akeenaba iyo hadii qof kale oo keenaba aad u faraxsanahay keenna u maalmaha ismada midow Afrika ay soo baxaan waxa ayaa Soomaaliyeen xaaladii hore ku noqoto ee qof walba oo maanta Soomaali joogna ma rabo in Soomaali xaaladii hore ku noqoto saab wakastan ka Sim, sim, sim.